casuta saar ka qaada maxaad ugu eriseen ee kero aad xamar aad halka aad xalku keen waxa la tawasna ma jiro hal mashruuc oo xildhibaanada gobolka degaanka ku dhala inuu jiro xaalad iyo wanaagsan siyaasiga gobolka ee waxay u dhici weyday in madaxweynaha aynu inagu u tartanno ciddii aan wax la qabsan karnaa la qabsanayna ciidamada tamar iyo tayo badna laakiin waa ina talooyin maysan gaarin gobolka sool siyaasad ahaan halkii loo baahnaa